gudiga gacanta ku haysa dhismaha masjidka Harawa ee bartamaha suuqa magaalada Boorama ayaa iyagu ka faa'iideysanaya bisha barakeysada Ramadaan waxay ku baaqeen guud ahaan bulshada muxsiniinta ku dhaqan daafaha dunida inay ka soo qayb qaataan dhismaha masjidka Harawa oo hadda maraya dabaqii labaad waa kuwan hadda waxa uu magacsan gudiga dhismaha masjidka Harawa iyo culimadooyinka waaweyn ee magaalada Boorama oo ugu baaqay bulshada muslimiinta inay ka soo qayb qaataan dhamaystirka dhismaha masjidka Harawa imkana waxa la inooga baahan yahay dadka inuu baa u horseedo kacda in guddi aba is xilqaantay oo kacday laakiin dadka ay ku kaceen waa ayo niyadiisu waa ayo waa shacabiga Boorama weeyii in laga wada qayb galo oo laga qayb qaato masaajidadu khayr bay leeyihiin mar qof walba wuxuu ku calaacalaabaa masaajidka maalintii dhamaadun buu ilaaba la yiraahdo maalintii waxa masaajidka dhamaadun iyo maalintii islaan ahaa hamaan waxba ku darsaday uun buu ilaaha la yiraahdo waxa la yiri nimba culimada afu hal mashaakh waxan ka maqalay maalinta qiyaamaha nimba la soo saari doonaayo ilaahay xasanad badan baad heshay wiil markaas ahlul khayr ba macna hayne halkay wax iga yimaadeen khayr galaba macna hayne waxa la yiri ay baa toobay aygi dhoobadii qoyadeed baa ku dhacday aygi intay dhaaftay masaajidka ku dhacday tiiba xasanadkeedii lagu dhigay baa la yiri liska masaajidka taariikhiga ah aynu ka qayb galo qof kasto oo doonaya inuu masaajidda wax ku darsado ay ha ogaado inuu Ilaahay la bacmashtoreynayo inuu Ilaahay wax maarta amaasanayo inuu Ilaahay aqti wax si dhiganayo man dal ladii yuqridu Allah qardan hasanan fiyudaa'ifahu lahu adaafan kathiira marka waxa weyn maartay yaana laba laabiyo aan ma nagu koobi kareen halka dollar imgo ka sheekhu idin sheegay dhoqay yar ku dhacday masaajid waa run roqada yar ee tuuray in yar bay ka meeshi ka u dibal gaayaa meel yar inay dhag ku tiro laga fujin waay halkii ba ajir ka ku hal nikis marka wax weeyaan ina masaaid wax ku darsatan hay yaraysanina kulli bisha Ramadaan waxyaalo badan oo khayraad ayaan rajaynaynaa dadka khayrka jecel la waanu bandhigaynaa haddu hore wax uga geystay haddu dib ugu wax uga xisteba wax weey masaaidka wala hawshiisa way socotaa wuxuu u baahan yahay dadka islaamkan uu u baahan yahay iyakuna way u baahan yihiin khayrkiisa iyo barakadiisa masaajidku dabaqii labaad bay imka noo socdaa hadii Ilaahay yiraahdana de waxaan doonaynaa inaan dabaqa labaad Ramadaanta gudhiisa la shalaan shubno laba kalena way noo dhiban yihiin wax loo baahan yahay insha Allah dadka muxsaniinta ah meel kasta ay joogan inay muxuu ahaa ay masaajidkaasi dhismihiisa nagala soo qayb galaan oo ay waxtar u soo geystaan Nabiga Cali Sallallahu Alayhi Wasallam ka xadiiska ku lahaa ninkii masaajid dhisa Ilaahay waxa uu dhisaa jannada oo kale bayt buu dhisaa waxaan idin sheegaynaa in miskiidka ay idin baahan yahay oo hadal leeyahay wax bixintiisa had ka qayb gashaan ogaysiin uu baloga jida hore loo soo bandhigay way mahadsan yihiin dadkii wax ka geystay inta kalena waxaan doonayna inay ka soo qayb galaan kuwa dibadana waa looga baahan yahay gargaar ay ku jirnaan soo diraan geesta kale shaqada gacanta ku haysa dhismaha masjid Harawa ee bartamaha suuqa magaalada Boorama ayaa geestooda waxay ka warbixiyeen halka uu marayo dhismaha masjidkani waxaan dhisaynaa masjid Harawa anigoo ku hadlaya codka shirkadda Arale Construction Company shirkadan Arale Construction Company waxay ballan qaaday dhamaan engineeringka wixii engineering ay ku baxaya miskiidkani Harawa bilow ilaa dhamaad inay ku deeqday shirkadan Arale Construction Company iyadoo tabaab shuxuuga iyo qalabkeeda baad adeegsanaysa Ilaahay ha nagu anfaco oo ilaahay ummaduna waxaan ka codsanaynaa inay noo soo duceyso wixii ummada ee masajidkani Mustafa Arale Saab TV Boorama.